بسم الله الرحمن الرحيم وايد السلام يا أرضي مقعي وام على عبد القادر حسن عوالة عن قادنا هنا شابتر كيني تمنات ومقعي سلي راهدو ما تربان قادنا هنا شابتر كيني ما تر شابتر كونتنت شابتر كو حيابها وكا كومية هي اما غيبها و شابتر كو كومية شابتر كو حيابها وكا كومية وحكم ذا ما تر بكا كومية هي waxa kale oo ka kooban yahay ICT waxa kale oo ka kooban yahay base waxa kale oo ka kooban yahay indicators waxaynu ku horeysaa chapter keenay qaybta ah matter waa maxay matter sidoo kale waxaan arkaynaa objectives oo kale ama lesson objectives oo kale maxaa laga rabaa bartaha marka uu casharka kani uu dhamaado ama casharkan marka inuu dhameeyo bartaha maxaa laga rabaa inuu awood u leeyahay at the end of the lesson learners will be able to do the casharku markuu dhamaado bartaha waxa laga rabaa ama bartuhu waa inuu awood u leeyahay state the meaning of ICT and base waa inuu sheegi karaa macnaha ICT iyo base collect different substances from the environment waa inuu ardaygu sidoo kale ka soo ururin karaa environmentigi wal hakala duwan identify the substances that contain ICDs and those contain bases wa inu ardaygu cadeyn kara walxaha ka kooban ICD iyo walxaha ka kooban base ka explain the use of indicators wa inu ardaygu sharaxaad ka bixiya ama uu sharixi kara sida loo isticmaalo tusiyaasha intaas waxa weeye waa lesson objectives ka ama waa objectives ka casharkeena ee laga rabo bartuhu marka ay cashar ku dhamaado inuu awood u leeyahay inuu xalin karo ama uu ka jawaabi karo su'aalaha casharka imaanay waxa halkan ku aragnaa matter matter ku waa maxay matter Soomaali ahaan waa wax cuf leh oo mug leh oo meel maran buuxiya matter is anything that has a mass and take up space matter waxa weeye waa walax walba oo leh mass ama xajmi leh space na qaadan karta states of matter faces ka ama wajiyada matterku matterku wuxuu ka kooban yahay saddex waji oo ah solid iyo liquid iyo gas waa solid liquid iyo gas sawirkan halkan ka muuqda waxa uu tusayaa changes of states oo kale states ku markay isbedelayaan from marba wax ka tagaysa from liquid to gas ama from solid to liquid sida states isku bedelay mar aad ku ka tagaya dareer u tagaya dareer u ka tagaya wuxuu tagaya neef ku tagaya laba falaarood ayaan haysanaa falaarta kor u socota kor u jeeda waxa ay tusinaysaa mar walba oo casharku uu mar walba aynu heat si gelino states ka waxay is bedelayaan haday solid ahayd waxay is bedelaysaa liquid hadii ay ahayd liquidna waxay is bedelaysaa gas tusaale ahaan solid waxaan ku sameeyneynaa melting waa dhalaalinayna muxuu noqonaya liquid ayuu noqonaya liquidki maxaan ku sameeyneynaa hadana liquidki baan waa dabaan saarayna ama waa kululeynayna evaporation baa ku dhacaya ama waa umbaxaya wuxuu is bedelaya gas gaaskaas ayaan waxaan rabnaa inaannu marna liquid ka dhigno marna aynu solid ka dhigno marna aynu dareere ka dhigno marna aynu adka ka dhigno first waxaan ku sameeyneynaa condensing waan qaboojineynaa neefti ayaan qaboojineynaa neefti markaan qaboojino turn to liquid waxay isu bedelaysaa liquid liquidki maxaan ku sameeyneynaa haddana liquidka ayaan fariisineynaa liquidki markaan fariisino muxuu noqonayaa wuxuu isu bedelayaa solid ICD and base waxaanu ku xiga ICD iyo base key waxaan ka hadlaynaa ICD waxay tahay ICD waxa la yiraahdaa any substance that dissociates in water to produce a sour corrosive waxa weeye waa walax soo saarta dhadhan xamid ah ama dhadhan kharaar soo saarta markii biyaha lagu miro waxayna ka kooban tahay ama present ku halka xaadir ku hydrogen ions waxay leedahay have a pH less than 7 waxay leedahay pH ka yar 7 tan litmus paper red waxay u beddeshaa markii la dhexgaliyo dareere ay siira lagu la dhexgaliyo waraaqda litmus paperka waxay u beddeshaa red ayay ka dhigtaa good types of ICD noocyada ICD types of ICD noocyada ICD ICD waxay u kala baxdaa strong ICD ICD aad u xoogan dissociates completely in water waa ICD biyaha ugu milanta
si completely dhamaanteed waxay ku milantaa biyaha. Weak IC, waxaan arkaynaa weak IC oo IC-da daciifta, partially dissociates in water, ayaduna waxay ugu milantaa biyaha si half, half of it ayaa ku milma. Where ICDs are found, ICDs ka xageeba laga helaa. Waxaan halkaa ku arkaynaa jaartiga name of ICD, magaca ICD-da iyo meesha laga helo. Waxa ugu horeeya hydrochloric acid, xageeba laga helaa hydrochloric acid. Hydrochloric acid waxa laga helaa stomach ayaa laga helaa, ethonic acid ayaa ku xigto ayadana waxa laga helaa vinegarka ama khalka ayaa laga helaa, citric acid ayadana waxa laga helaa lemon juice ayaa laga helaa, dheecaanka liinta ayaa laga helaa, lactic acidana waxa laga helaa caanaha, ascorbic acidana waxa laga helaa miraha iyo khudradda ayaa laga helaa, tartic acidana waxa laga helaa grapes ama khamriga ayaa laga helaa waxyaabaha qadaraadka, tonic acidna waxa laga helaa tiiga ayaa laga helaa oo shaha ah. Properties of IC, astaamaha ama sifooyinka ay leedahay IC. IC are soluble in water, IC waxay ku milantaa biyaha, markay biyo lagu qaso IC waxay noqonaysaa waa ku milmaysa. IC turn blue litmus red, waxay blue litmus ka u beddeshaa IC red, waraaqda blue litmus ka markay dareere IC la dhex galay waxay noqonaysaa gaduud ayay noqonaysaa. IC contain hydrogen ion, IC contain hydrogen and produce hydrogen ion in the solution, IC waxay ka kooban tahay hydrogen ion waxayna soo saartaa ama markay biyaha lagu qaso ay soo saartaa hydrogen ion bay soo saartaa. IC conduct electricity, IC waxay gudbisaa electricity, waxay fududeysaa qulqulka korontada. IC have a salt test, IC waxay leedahay dhadhan xamud ah ayay leedahay. IC have a pH less than 7, IC waxay leedahay pH wuxuu ka yar yahay 7. Measuring the strength of IC, sabaa loo cabiraa quwadda ama xajmiga ama awoodda IC. Some ICDs are weak enough for use to eat, for example, vinegars. ICD qayb ka mid ah way fududahay in la isticmaalo ama laba cunaba. However, other ICDs such as sulfuric acid can be very strong. Halka ay ICD-da tahay sulfuric acid mid aad u strong yahay isla mar ahaantaasna khatarteeda leh oo aan la isticmaali karin. Maybe haddii jirka gaarto panic bay ku sameeyaysaa way gubaysaa. The strength of ICD is measured by its pH. Awooda ama xajmiga ICD-da waxa lagu cabiraa pH-ka lagu cabiraa. Scale-ka la yiraahdo pH ayaa lagu cabiraa. Every ICD contains hydrogen ions. ICD walba waxay ka kooban tahay hydrogen ion. The stronger ICD, the more hydrogen ions are there. Mar walba ICD-du xoogan tahay waa mar walba number of hydrogen-ku uu badan yahay. BH is a symbol meaning the strength of ICD. BH waa symbol u taagan awooda ICD. Sidoo kale waa scale-ka lagu cabiro ICD iyo base. The lower BH number, mar walba number of BH ku yaraado, the stronger ICD waxa badanay stronger ICD. Meesha waxa joogta ICD awoodeedu ay badan tahay. Halkaan arday waxayna tusinayaa sawirkan ama jaatiskan waxayna tusinayaa pH scale-ka ayuuna tusayaa. Kaas aan ku kala saarayno acid-ki iyo base-ki. Waxayna ku qoran kor kaga qoran neutral, dhinacaan waxa kaga qoran bidixdana acidic, dhinaca kalena waxa kaga qoran alkali. Neutral-ku waxay korkeeda ku qoran tahay 7, numberka number 7 ah. Number 7 waxa weeye is a neutral substance. Acid-na maaha, base-na maaha, ama acidic-na maaha, alkali-na maaha. Wixii 7 ka hooseeya waa acid, wixii 7 ka sareeyaana waa base. Acid mar walba aad si iska soo balaawdid oo aad xagga seerada soo aadid waxay noqonaysaa strong bay noqonaysaa. Number 6 iyo number 1 waxa very strong ah number 1. Number 1 iyo number 2 na waxa very strong ah number 1. Number 2 iyo number 3 na waxa very strong ah number 2. Number 1 numberka uu ka yar yahay waa ka strong san yahay ama waa ka acid-du waa ay kaga badan tahay. Okay. Base-ku waxa uu ka bilaabanayaa ama alkali-gu waxa ka bilaabanayaa 8. Mar walba aad kor aad from 8 to 14 number of base waa siyaadaya. Number 1 numberka uu ka weyn yahay waa ka strong san yahay. That means the number of base waa uu kaga badan yahay. Okay.
13 iyo 14 markaan isbarbar dhigno waxa very strong ah 14. 13 iyo 12 markaan isbarbar dhignana waxa very strong ah 13. Base baan arkayna. Base waa maxay? Base is a metal oxide or hydroxide. Waa metal oxide ama waa metal hydroxide way. Sida halkaan arday idinka muuqata, halkaan waxaan ku qoran sodium hydroxide, halkaan waxaan ku qoran magnesium oxide. Labaduba waxa weeye waa base weeye labaduba. Base ku wuxuu ka koobnaan karaa metal oxide or hydroxide. Copper oxide, magnesium oxide, iron oxide, all are base. Dhamaantood waa maxay? Waa base. Waxa jira nooc ka mid ah base ka oo biyaha kumil. A base that soluble in water is called alkali. Base ka kumil ma biyaha wax la yiraahdaa alkali ayaa leh. For example, sodium hydroxide, aluminium hydroxide is also alkali. Waa maxay dhamaantood? Labadaasi waxa weeye waa alkali. Sababtu waa maxay? Yaalay waxay kumil maaniin biyaha iyo kumil maan. Okay. waxaan arkaynaa types of alkali. Types of alkali, noocyada uu base-ku u kala baxo. Wuxuu u kala baxaa strong alkali iyo weak alkali buu u kala baxaa. Mid aad u xajman iyo mid weak ah ayuu u kala baxaa. Labadaas ayuu u kala baxaa base-ku. Waxaan strong alkali u qaadan karaa number 14, weak alkaligana waxaan u qaadan karaa number 8 oo kale. Properties of alkali, astaamaha ama sifooyinka alkali uu leeyahay. Waxyaabaha propertieska uu alkali uu leeyahay waxa kamid ah alkali are soluble in water, alkali are soluble in water, alkali waxa uu ku milmaa biyaha. Tan ku xigta waxa weeye alkali tar red litmus blue, alkali sidoo kale waxa uu red litmus paper ka u bedelaa blue ayuu ka dhigaa. Alkali have a pH of more than 7. Alkali ga pH number kiisu waxa uu ka weyn yahay 7, wuxuu ka bilaabanayaa 8. Alkali gu conduct electricity when the solution, marka uu milan when in the solution, alkali gu waxa uu gudbiyaa korontada ama waxa uu ogolaadaa qolqolka korontada markii uu milan ku dhex jiraa electrolytes, waxa weeye waa dareere korontada gudbiya. Alkali are soft to touch, markii aad taabato alkali gu sidii saabuunta oo kale ayuu ka siibsiibanayaa. Name of alkali iyo chemical formula. Waxaan ku arkaynaa alkali iyo magaciisi iyo chemical formuladiisi. Sodium hydroxide chemical formuladiisi waxa weeye waa NaOH way. Waxa la yiraahdaa sodium hydroxide. Potassium hydroxide waa maxay? Waa K ama wax loo soo gaabin karaa KOH. Waa KOH. Ammonium hydroxide ayaduna waxa weeye waa it is the only weak base, waa base ka kaliya ee weak. Calcium hydroxide ama lime water baa la yiraahdaa, ayaduna formuladiisu waa C bracket OH, banaankana waxa kaga dhufsan, laba ayaa kaga dhufsan. Neutralization reaction, waxaan arkaynaa neutralization reaction ku waa maxay. Neutralization reaction ku waa reaction ka u dhexeeya wuxuu dhexeeyaa acid iyo metal hydroxide buu dhexeeya. Markii la isku daro maxaa dhacaya? Waxa soo baxaysa salty and water ayaa soo baxaysa. Sulfuric acid ayaa waxaan ku darnayna copper oxide, maxaa soo baxay? Copper oxide plus water ayaa soo baxaya. Ama hydrochloric acid iyo sodium hydroxide ayaan isku daray, waxa soo baxaya sodium chloride plus water ayaa soo baxaysa. Good. Indicators. Indicators waxa la yiraahdaa waa tusiyayaal. Indicators waa tusiye. Indicator is the dye that change the color. Waxa weeye waa tusiye ama waxa weeye waa shay kaas oo bedelaya, ku tusinaya isbeddel ku dhacay walaxda kalarkeeda. When it is put into acid or alkali, markii la dhexdhigo acid ama base. There are number of different indicators. Waxaa jira tusiyayaal kala duwan. For example, litmus is an indicator that turn to red when acid is added to the to it. Tusaale ahaan, litmus paper-ku waa walax ku tusinaysa markii acid la dhexdhigo inay u bedelayso litmus paper-ki red.
when it is put to an alkali turn to blue markii la dhexdigo blue maxay u bedelaysa markii la dhexdigo base na waxay u bedelaysa ama alkali na blue ayay u bedelaysa liquid indicator can be used in a solution waxa loo isticmaali karaa miran ahaan as a fiber socket in the solution and then tried waxa loo isticmaali karaa waraaqa hadka bacdiina maxay u sameeyleysa spots bay u sameeyneysa midabkiiba boodbooday hadhowdina kan ugu tiirada dheer ama ugu spot ka dheer ayaa wuxuu yahayna kan the most reactive ka halkan waxaan ku arkayna indicator iski IC markii lagu daro maxay sameeyneysa phenolphthalein-ti neutral color ka iyo base color ka ay sameeyneysa phenolphthalein ba soo qaadanay IC ba ku daray waxa noqonaysa colorless ayaa noqonaysa what neutral neutral substance marka dhex garanaysa faint pink waxa noqonaysa midabka la yiraahdo faint pink taasna waxa noqonaysa dark pink methyl orange ku marka dhex galno IC waxa noqonaysa red neutral marka dhex galnaano orange base kana waxa noqonaysa orange litmus paper ku marka dhex galno IC waa red neutral kana male base kana blue ay isu bedelaysa okay excess arday 10 kana waxa ugu dambeysa excess ayaa ugu dambeysa excess ka waxyaabaha laga rabo ardayga excess ka waxa kamida inuu define the following terms inuu qeexo erayadan soo socda sida inuu qeexo IC iyo base indicator ki iyo inuu sheego properties of IC and base inuu sheego wey adiyad baa u mahadsantiin day assalamu alaykum